ugaasyo salaadiin jiif aaqilo kamid madax dhaqmeedka magaalada Hargeysa ayaa waxay maanta si weyn u taageereen shir lagu qabanayo magaalada Addis Ababa kaasi oo ay sheegeen inay isugu iman doonaan beelaha direed ugaasyadani oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa hadalka ku hormaray ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali oo kamid ah salaadinta Soomaaliland la markaasina waxa uu si ballaaran u taageeray shirkaasi ka dhici doona magaalada Addis Ababa waxaan maanta ka hadli doonaa hadii la yiraahdo inteed halka fadhida waa salaadiin iyo uqaashii dalka jiif aaqiladii waxaan ka hadli doonaa shirka lagu qaban doono Addis Ababa ee dir shirkaas waan soo dhaweynaynaa aada iyo aadna waan u soo dhaweynaynaa horta waqti baa jira ilaahay ugu talagalay amba horeysa amba ha dambeyse hadda saacaddeedii buu dhacay waqtigii loo baahnaa buu shirkaasi dhacay shirkaana waxaa la cayimay 7-20 bisha labaad waanu taageersannahay waanu soo dhaweynaynaa aad iyo aadna waanu soo dhaweynaynaa salaadiinta kale iyaguna goobta ka hadlay ayaa waxay si weyn u taageereen shirkaasi lagu qabanayo magaalada Addis Ababa isugu iman doonaan beelaha direed iyagoo hadalkaasi u kala dambeeyayna waxa hadaladooday ka mid ahaa saaka shirka jaraa'idka qabanayna waxa daaran yahay shirka ka dhici doona Addis Ababa 7-20 bisha labaad 2019 shirka aad iyo aad banu soo dhawo shirka waa shirka wuxuu ku ismeeyay shirka dirbu ku ismeeyay aad iyo aad banu soo dhawaynaynaa ciddii soo qaban qaabisay iyo ciddii gacan ka geysatay aad iyo aad banu soo dhawaynaynaa waxaanu leenahay soo dhawaada waa mid aan isugana insha allah bismillaahi kariim nimanka dir la yidhaah ayuu daaran yahay shirkaasi waxa weeye shir loo baahnaa weeye oo jaanis loogu baahnaana lagu shaaciyay insha allah aad baa loo saadaalinayay 7-20 bisha labaad ayaa loo cayimay sida taariikhdu dhigayso ee warka aanu ku hayno waxaanu taageersanahay cidda ka shaqaysay jirka iyo xilliga la qabtay iyo isu imaatinkiisaba waanu taageersanahay hadaabayna waxaanaanu jeclahay shirka Addis Ababa ka dhacaya inaanu ka qayb qaadan doono haddii ilaahay yidhaahdo waxaan ugu baaqayaa reerka dir la yidhaah beelaha oo caalamka aad awood ugu leh waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb qaataan oo miisaanku leeyahay loogu talagalo intaas salaamaleykum kugu gabagabeynaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu shirkan jaraa'id oo ku salaysan taageerada anugu hayno shirka beelweynta direed ee lagu qaban doono 7-20 ama 8-20 bisha February 2019 ee soo socota shirkaasi taageero ballaaran oo aanu hayno ayaanu shirkan jiraayid ku qabanay waxaanu leenahay beelweynta direed guda iyo dibadda meel kasta ay joogto in si mug iyo miisaan leh shirka looga qayb qaato iyadoo hore loo iclaamiyey haddana waxaan ku celcelinaynaa maadaama shirku yahay shir aada u qiimo weyn beelweynta direed ugu fadhiya in shirkaasi si ballaaran oo mug iyo miisaan leh looga qayb qaato ayaan rajaynaynaa taasaa shirka jaayid maanta aan u fulistay.